Somaliland the man dalinyarada degmooyinka Somaliland the man dalinyarada Somaliland gobolada degmooyinka waxaan idinku salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam kadib halkan marka hore waxaynu ku soo dhaweynaynaa go'aankii beelweynta habar jeclo ee iyagoo ka midaysan ee ay markay toon tashadeen ay dhinac walba eegeen ee beelaha Soomaaliland oo dhan eegeen ay soo go'aansadeen inay beelweynta garaxajiis ay doorkan dhisaan waanaan ugu mahadcelinaynaa ugu horeeyo suldaanka guud ee beelweynta habar jeclo suldaan cabdilaahi iyo boqor cismaan al maxamuud buur madow go'aanka ay qaateen isagii iyagiiyo guddidoodii kowstambeedka ahaa waan idinka gudoonnay waan idinkala midnahay waan idinla qaadanay waanaan idinla dhisaynaa waxa kale oo halkan aan dhammaan ummadda reer Soomaaliland aan ka xaal siinayaa hadalkii uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu miidiyaha uu ka yidhi inaanay wax cidlo lagu dhalaa aanay jirin qof walbana ay hooyo dhashay hooyana in lagu xadgudbo waa mamnuuc waxaan idin leeyahay reer Soomaaliland iyo beelweynta habar jeclo hadallada boqor cismaan buur madow ka soo yeedhay waan hambalyaynaynaa dhammaanna waxaan idin leeyahay iminkana madaxweynihii masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121